xubnaha qaar ee ugu sarreeya dalka ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay xisbiyada loo diiwaangelinayo sida ku meelgaarka oo ka dhacday magaalada muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey astaanta qaranka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo wasiiro ka soo qayb galay munaasabaddaas guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliimo yire oo hadal ka jeedisay munaasabaddaas ayaa sheegtay inay jiraan duruufo badan oo haysta balse ay u dhabar adeegayaan xisbiyo siyaasadeed oo siyaasadda dalka ku tartama la sameeyo si looga gudbo caqabada aan 4.5 una gudubno muxuu ahaa doorasho hal qof iyo hal cod oo 4.5-kii muddo aan ku soo moodnay aan ka tallaabno maantana alxamdulilah waa noo suura gashay toddobadii xisbi oo ugu horreysay aan xisbi si ku meel gaar ah u diiwaangelinay hadda ka bacdina waxaa bilaabanaysa hawshii xisbiyanimada afhayeenka golaha shacabka maxamed cusmaan jawaari ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dalka 48 sano kadib laga hirgeliyo xisbiyo siyaasadeed isagoo sheegay in wax badan ay ka bedeli karto nidaamka 4.5 xisaabta siyaasadeed ha ahaadaan kuwa xukunka haya ama kuwa mucaaradka ahba waxaa loo aqoonsan yahay tiir ka mid ah tiirarka nolosha siyaasadeed iyo dhaqanka dimuqraadiyadeed ee dalka saddexdaa faqrado ay qoreen marka wuxuu dhan halkaasu ku jiraa kan 8-aad bay ku xoojiyeen oo oranaya isagana waxay ka dhigeen 2 faqradood oo keliya oo ay yidhaahdeen muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin in ay ku kulmaan axzaab siyaasadeed si waafaqsan sharciga xildhibaan zakariya xaaji maxamuud oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira islamarkaana shahaadooyinka aqoonsiga ku-meel-gaarka ka gudoomay guddiga doorashooyinka qaran ayaa sheegay in nidaamkan uu yahay mid dalka u horseedi karta inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod qabanhaya caafimaadka shacbiga muxuu ka qabanhayaa waxaas oo dhan weeye oo barnaamij ah ayaa lagu dooranayaa xisbiga ee anigaa reer hebela iyo anigaa cududle iyo anigaa xagga ka baxay iyo anigaa muxuu ahaa qorahaysiy anaa wax dila waxba lagu dooranmayo waxaa ilaa hadda shahaadooyin aqoonsiga guddoomay ilaa 7 xisbi oo dalka ka dhisan waxaana jira kuwo kale oo aan weli isdiiwaangelin iyadoo guddiga doorashooyinka ay u jeedinayaan xisbiyada kale in sida u dhaqsiyaha badan isoo diiwaangeliyaan xarad cali guuleed goobjoog tv